مناسبات كوبان او لغو سو دوين ايه مشرح مدحوين الدكتور عبد الناصر عبد الله محمد ايه لغو قبتي مغالا دا مقدشو سياسيين وحقرد ايه قيبها كلا دوين ايه بلشدا ايه مشرح اكو سو دوين ايه جرون كد ديارادها اذن عدد او اي سو عقر نغتي ديارد دي سيدي انتا سي كدب وحا لوغ البيه الدكتور عبد الناصر هويغا او كد دقين هاي مغالا دا مقدشو سو دوين كدب مشرح او سي كوبان ورباهين تا اولاها اللي اياك وربحي يول كيسو كو آدن دورشاد دالكا يقابك او وجه يو حلكا مدحوينها او حصول دوبا يو حل دورشاد كان وحان كومغنا سفرير او قابانو ديبادا او لحرير تا كامبينكا انتا نا كامبينكا قلين ارميهيسا مركا اوها اوه رايسا waxaan u baan waxaan salaamayaa ama u mahadcelinayaa walaalaha dhamaantood ila saakay na soo dhaweeyay nala shaqeynayay nala soo lugeeyay qoraxda nala istaagay een na dhirra galiyay ee gabdhaha dhalinyarada ee culumada odayaasha ee bahda saxaafada dhamaantiin walaalayaal waa mahadsantiin een waxaan u warwareegayna hadda hal sano socday ee wadanka doorashadiisi doorashadii inkastoo la jiiday oo ay dheeratay hadana wali reereyn iyo xoog ayaan ugu jira doorashaduna sanadkan sidii hore way ka adag tahay wayna ka culus tahay waxaana keenaya ahamiyadda ay leedahay doorashadan oo ah doorasho loo baahan yahay inay jihayso dalka doorashadan oo loo baahan yahay inay noqoto doorasho qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato oo qolo gaar ah iyo xisbi gaar ah iyo shakhsi gaar ah aan loo deyn doorashadan ma aqbali karno in la yiraahdo anigu kama qayb qaadanahayo kursi ma doonanahayo kursina waxba kuma lihi waxaan doonaynaa sanadkan in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogan ay doorashadan waxii itaalkooda ay ka geystaan waxa lagu tartamaya ama waxa la isku dooranaya waxa weeye in laga taliyo aayatiinkeena hadda 4 sano baa la soo dhaafay 4 sano qof walba waxa loo baahan yahay inuu isqeymeyo oo isku qeymeyo dalkan meeshu joogay ama adigu shakhsiyan meesha joogtay 4 sano ka hor 4 sano ka hor nabadu intaan ma ka wanaagsanayd 4 sano ka hor dhaqaalahaagu intaan ma ka wanaagsanaa 4 sano ka hor adeegga bulshadu intaan ma ka wanaagsanaa anigu waxaan ku baaqaynaa xisbi ahaan ama musharax ahaan in aan inii ballan qaadno in amniga wadankeena uu ka wanaagsanaan doono sidan in 4 sano kadib uu wadankeena ka wanaagsanaan doono siyaasadisu sidan in adeegga bulshadu ay ka wanaagsanaan doonto sida ay sanadkan tahay arintaas ayaan u taaganahay waxaanan mar walba ku soo celceliya wadan aan amnigiisa gacanta ku haysan ma madax bannaana madax bannaanida la sheegay waxa weeye inaad adigu amnigaaga gacanta ku haysatid wadan aan siyaasadiisa u gacan bannaanayn ma ahan wadan madax bannaan muqdisho ayaa iminka marti gelinaysa kulamo kala duwan oo ay qabanayaan siyaasiyiinta xildoonka ah ee iminka ololaha xoogan ugu jira hanashada hoggaanka ugu sarreeya dalka حسن كافي حاجي محمد شبل تي في مقدشو بريمير وولت و ابليكيشن عصوب او كو كاني بريمير بانك فايدوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسك ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتا دا داد كان اكاونكا كولا هين بانكيغا بريمير واي اسك ديوان جلين كران بريمير وولت دو كامدا ايا جانع سيادة كلا دوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وح براشادا عافي ماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier wallet